wadamada gartay gobanimada yada karwaaqsaday xornimooyinan gaarugooy kaygii kaste guushayada jecel abal kunahban gaarugu haya abal kunahban abal kunahban gaarugu haya wadamada gartay gobanimada yada karwaaqsaday xornimooyinan gaarugooy kaygii kaste guushayada jecel abal kunahban gaarugu haya abal kunahban abal kunahban gaarugu haya عاصمة الصومال هرجيسة يا ساكا هيرتوا بري اسقو صباحي سو دوينتا مدحوينها جمهورية الصومال مدن موسى بيحي عبدي oo dalka dib ugu soo noqonaya isla maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka soo ambabaxay dalka Mareykanka oo halkaasi u joogay muddooyinkii ugu dambeeyay i'tiraaf raadinta iyo aqoonsiga Somaliland dadweynahan ku sugnaa wadada u dhaxaysa madaxtooyada ilaa iyo madaarka ayaa waxay u leeyeen calanka Somaliland iyo calamo qoyan oo ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ayaa u korgalay dareenkooda ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha waxaana hadaladoodii kamid ahaa aniga dalada quudiya adeeg aniga gudoomiyoogii maanta farxadeedo oo suuqa gobonimo farxadeeda lama koobi karo maanta farxadeeda lama koobi karo gobonimo dhami way joogtaa waa guul noo soo hoyatay 26 Juun baanu nahay Juun idimay harin waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka ee guusha ballaaran sida ee horseedka sida ma sha Allah baanu leenahay guul waa noo guul adoogu hajabo waanu guulaysanay guul buu noo sida ma sha Allah Muuse Biixi Cabdi soo dhawow baan leenahay xamar rawaan kala hadnay baasaboorkayagii meel walba waa lagaga degay aqoonsigu waa baasaboorka wax kala ma aha baasaboorkayagii caalamku arkay caalamkaa lagaga degay ma sha Allah baanu leenahay alxamdulillah baanu leenahay farxad ballaaran bay noo tahay dadka dadweynaha Somaliland oo dhan waa salaamaya ee sida wanaagsan madaxweynaha u soo dhaweynaya ma sha Allah Muuse Biixi Cabdi soo dhawow baan leenahay madaxweynaha dalka Somaliland waxa la ku soo dhawow qarankaagii dalkaagii dadkaagii ku sugaya qaranimada Somaliland waa mid muqadas ah oo cidna loo hoos fidin marka madaxweynaha la ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii ku sugaya madaxweynaha dareenkaaga ka waran maanta dareenkayga waa shucuurtayda maanta lama soo koobi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu go'aan guul ka soo saaro go'aamada la horgeeyay aqalka cad baarlamaankiisa waxaan rajaynayaa inay guul ka soo baxdo insha Allah waxa la yiraahdaa mujaajis Axmed Cabdi maanta waa maalin weyn aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay guusha uu soo hoyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland aad baan u qeyrasanahay farxadadu aad lama soo koobi karo marka Soomaaliya soo waxa leenahay ku qoosta guul baan leeyahay hadalada quudiyadeega ururka gobonimo waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland waan ku faraxsanahay guul buu sidaa anigoo xilbas xardiid cawada waxaan aad ugu faraxsanahay yoomkan maanta madaxweynaha iyaga Muuse oo guusha sida gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa farxka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland oo dhan wafdida la socota waxaan leeyahay sama ku soo deg nabadgelyo ku soo deg calanka Somaliland waa muqadas Somaliland xornimadeedu waa muqadas anigu magacaygu yahay Raxme Ismaaciil Geed maanta waxaan halkan u soo baxnay shucuurtayada inaan la qaybsano madaxweynaha iyaga jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan dadweynaha reer Somaliland dal iyo dibadda meesha joogaan waxaan heegan u nahay inaan soo dhaweyno gacmo furan ku soo dhaweyno madaxweynaha iyaga maadaama halgan weyn uu soo galay waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii ayaa ku heegana ku garab jooga anagoo waxaanu leenahay soo dhawow cadeedaada ku taaganay magacaygu waa Hoode Xamdi Axmed waxaan halka u taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland inaan soo dhaweyno madaxweynuhu soo hooyay guulo badan oo 30 sanadood sugaynay waxaan leenahay madaxweyne guulayso Somaliland socodsay kala soconay xamar anagoo dalada suuqa gobonimo oo quudiya adeega waxaanu soo dhaweynaynaa oo si fiican oo farxad iyo reeyreyn ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha
sida ku faraxsan ayaanu soo dhaweynaynaa soo dhawow baan leenahay madaxweyne Hola, Mahmudo.